shirkani jiraa id waa xisbiga mucaaradka wadan ee faahfaahinkaga bixiyay wadahadaladii ugu dambeeyay ee dhowaan ay yeesheen xisbiga dhigiisa ee kulmiye kaasi oo dabayaaqadii toddobaadkii aan ka soo gudubnay kulan ay isku kaliyeysteen oo ku dhex maray magaalada Hargeysa si xal waara looga gaadho arrimaha ku saabsan dhanka muranka doorashooyinka. Waxaana warbaahinta kula hadlay xafiiska xisbiga mucaaradka ee wadan iyo magaalada Hargeysa xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid a saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadani. Isniinta isniinteediiba ahayd maalintii aanu madaxtooyada isugu tagnay oo shir uu guddoominayo madaxweynuhu saddexda xisbi ay ka qayb galeen, halkaana ay ka soo baxday oo weliba qolada kulmiya ay codsatay in xisbiga wadani iyo xisbiga kulmiya gooni ay isu arkaan. Saddex maalmood baanu kulannay, intii ka dambeysay si gaara u kulannay. Wadahadalladayduna inta badan laba qodob unbay ku wareegayeen oo labadaa qodob baanu runtii inaanu isla jilicno bal waxuun isla qaadanno aanu in badan ku dadaalayn. Labadaa qodob waxay ahaayeen: qodob koowaad oo komishankan imika doorashooyinka ee hadda jooga waxaanu ku warqabnaa inaanu ahayn komishankii doorashada inoo qabanayay oo midda xileedkeediiba dhammaanayo inta aan la gaarin maalinta doorashada. Mar hadday sidaa tahay in dacaa lagu ina farayo in komishankii doorashooyinka inoo qaban lahaa uu goor hore yimaado oo hawshiisa diyaarsado si doorashooyinku ay u qabsoomaan xilliga loogu talagalay ee sanadka dhammaadkiisa ahaa. Qodob qodobkaasuu ahaa. Qodobka kalena wuxuu ahaa in komishanka soo socda ee komishanka bedelaya uu noqdo komishan xisbiyadu daneeyayaashu waa isku xaq oo dee waa sayrwalihii in komishan si siman loo soo qaybsado u ahaado. Labadaa qodob baanu ka wada hadlaynay. Nasiib darro waxaan halkan idiin sheegayaa idinkiiyo bulshooyinka Soomaaliland-ba in labadii qodob midnaba aanaan heshiis ka gaarin. Dhanka kale, Xuseen Axmed Caydiid waxa uu ka hadlay golayaasha deegaanka dalka oo uu waqtigoodu dhammaaday isagoo madaxweynaha Soomaaliland Master Biixi ku eedeeyey muddo dhaafka golaha deegaanka dalka ay weli ku sii joogaan. Golayaashii deegaanka iyada golayaasha wakiiladu isku labaduba muddo kordhin bay ku wada fadhiyeen. Markii hore golaha guurtida ayuu kordhisay, muddo kordhintaas tu la moogaya maahayna tu cid waliba dee ogtaba haydo madaxweyne tu de mooganaan karo may ahayn. Maalintii uu madaxweynuhu ugu codsanayay golaha wakiilada in muddada loo kordhiyo wadahadallada iyadu dee labada golo oo labada golo way ahaayeen sidii doorashadooda loo qabto waanu ka soo wada hadlaynay. Madaxweynaha dee kolley waxaan isleenay si ku talagala ayuunbuu uga reebay golayaashii deegaanka muddo kordhintii loo codsanayay. Jimcihii oo doraad ahayd oo 29 bisho March ay ahayd ayuu kaga dhacay mandate-kii golayaashii deegaanka. Maanta gola degaan oo sharciyad ku fadhiya oo cashuurta ummadda uu ka qaadayo sharci uu haysta uu ku isticmaalo maanta inuma joogo. Qodob sanadeedii baa la islahaa meelaha madaxweynuhu wuxuu damcay uu ku soo qaaday iyadiina kuma soo qaadin. Marka halkaa waxaad moodaa dee madaxweynuhu inuu faakun ama madhnaansho maamul inay dowladihii hoose ku yimaadaan inuu ugu talagalay wuxuu ku bedelayana ilaa imika ma hayno in laga hadlana ajende uma diyaar aha. Marka halkaana dalkii wuxuu galay xaalad maanta golayaashii deegaanku aanay cidnaba uga dhoweyn maamulkii dowladda hoose, aanay bulsho weynta ummadda Soomaaliland aanay uga dhoweyn. Cabdiraxmaan Carab Dawd, wararka Horyaal TV, Hargeysa.